shirkadaha bixiya adeega layrka ee Somaliland ayaa ka soo horjeestay go'aan u dhawaan soo saaray wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale noo haya wariye Cabdullaahi Riiraash. Shirkadaha layrka ee Talasoom Gaafan ee National ee gurmada ayaa qaaday go'aankii wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliya oo kootada ugu xurayo layrka shirkad gaar ah oo la yiraahdo Sunpower. Maareeyayaasha kala duwan ee shirkadahani layrka ee Talasoom Gaafan ee National ee gurmada ayaa waxay sheegeen in wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland uu kootada ugu xurayo layrka shirkad gaar ah iyagoona wax lagu xumaado ku tilmaamay arrintaasi. Waxaana mas'uuliyiinta sidoo kale ay Hussein sida hufan ay ugu shaqeeyaan ummadooda reer Soomaaliland iyagoona ay ku adkeeyeen arrintaas fulxumo iyo wajigaba ku tahay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland Hussein Cabdi Ducaale kala jacleysiga shirkadaha layrka iyagoona amuurahaas iyo amuuro kale ka hadlayna ay yiraahdeen sida tan. Anigoo ah Muuse Cali Cige ahna maareeyaha shirkadda Telesom Electric Company waxaanu shirkan jiraa idu qabanay go'aamo ka soo baxay wasaaradda tamarta kuwaasoo u danaynaya shirkad ka mid ah shirkadaha shirkadihii kale oo dhanna suuqa ka saaray doonayana inuu shirkadda u xidho oo monopoly geliyo korontadii. Sidaa darteed ayaan uga soo baxnay shirkii loo qabtay. Haddana gudaha waxa uu kula jiraa shirkadii kale maxay ahayd Sunpower loo xidhayay magaalada. Annaguna waxaanu diidanay in monopoly la geliyo korontada. Waxaanu wadaa inuu shirkad kaliya u xidho korontada oo dhan intayada kalena suuqa ka saaro. Arrinta noocaas ayaan mushkati ka nahay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa in arrinta la soo farageliyo waxna laga qabto inta aanay qalalaase kala dhicin. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Maxamed, shirkadda National Electric Company. Waxaan aaminsanahay in aan magaalada cid loo xidhi karin, inuu layrku xor noqon karo, in dastuurka iyo sharciga Soomaaliland ay ku qoran tahay in ganacsigu xor yahay, in aan nin loo xidhi karin. Wasiirka waxaan leeyahay, ka xisho in aad cid gaara la shaqayso oo aad koota ugu xidho layrka iyo qiimihiisa iyo eeryadiisa iyo siduu u shaqaynayo, oo aanad abuurin wax amni darro ah. Xukuumadda iyo shacbiga wanaagsan ee reer Soomaalilandna waxaan leeyahay, arka cidda dantiina wada iyo cidda kale. Dabcan shirkan maanta wuxuu daarnaa iskahorimaad uu keenay wasiirka tamarta iyo macdanta Soomaaliland. Runtii wuxuu keenay iskahorimaad uu keeno shirkadaha kale inuu isku diro. Runtii hal shirkad Sunpower waa afduumaan mayno, waana ku cambaareynaa, waana ka sii hojeynaa. Waxaan leenahay madaxweynuhu hadduu arrinta degdeg wax u qaban, wixii ka yimaada madaxweynaha ka mas'uula. Waxaan halkan ka caddaynayaa cabashada shirkadihii layrka oo dhan oo garabka iga taagan, taasoo ah wasiirka tamarta iyo macdanta. Waxaan u aragnaa inuu wado iska horkeen qas iyo qalalaase iyo amni darro uu ka dhex abuurayo shirkadaha dhexdooda. Geesta kale mar aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland, si aanu wax uga weydiino arrintaasi, ayaa waxa nooga jawaabay in aanu ka hadleyn arrintaasi lagu soo eedeeyey, waxayna taasi muujinaysaa kala jeclaysiga ee xashada shakhsiyaad gaar ah oo wasiirku jeclaysanayo isagoona koota ugu xiraya layrka shirkadda Sunpower ee wasiirka wasaaradda macdanta Soomaaliland uu wato. Si kastaba ahaatee, arrintani layrka ee kootada ah ee wasiirka macdanta ugu xirayo shirkaddani gaar ayaa noqonaysa mid ugub ku ah geygeena Soomaaliland. Cabdullaahi Maxamed Faarax Cabdullaahi Raash, Telefishinka Caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.